tartankani uu ahaa mid aan horey loogu qaban ee Somaliland ayaa waxa u dhexeeyey dadka naafada amaba baahiyaha gaarka qaba. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland oo kaashanaysa ururka naafada Somaliland, kaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada Hargeysa. Tartankan oo isku arkeen dhammaanba dadyowga baahiyaha gaarka qaba sida kuwa curyaanada iyo sidoo kale kuwa dhagahala, isla mar ahaantan halkaasi ay ku soo bandhigeen awooddooda iyo sidoo kale kartidooda dadnimo. Barnaamijkan ayaa ahaa mid ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Soomaaliland ka hirgalatan iyo intii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixe Cabdi talada haysay, isla mar ahaantaana noqonaya mid lagu soo jeediyo dadka baahiyaha gaarka qaba, isla mar ahaantaana lagu dhiirigelinayo. Waxaan xaggan uga mahadcelinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo iyo wasaaradda oo markii marar badan soo qabatay xilkan aad baad umahadsantimaale. Waa maalintii ugu horreysay, farxad weyn ayaan rajaynayaa. Yaa ka koowaad waan rajaynayaa dareen weyn iyo farxad. Galabta aad iyo aad iyo aad bay faraxsan yihiin. Wax kastoo lagu tartamana waa lagu kala badiyaa. Runtii wasaaraddu aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka xoogga leh ay qaaday. Maalin dhaweedna waa innagii fardaha joognay. Waxaad moodaa inay halabuur cusub oo aan hore u jiri jirin ay runtii muujiyeen. Maadaama aynu maanta sinnay bulshadeenni kala duwaneyd, maanta waxaanu halkan tartan ugu qabanaynaa orodyahanada naafada ah oo 15 orodyahana iyo 100 ku dhowaad barakacayaasha caasimadda Hargeysa oo 7 degmaah. Aad iyo aad baanu sanadkan dhalinyarada isu dhex gelinay, waxa iyaguna socda ciyaari kala duwanaa kubadda cagta. Maanta farxad bay dhammaanteen inoo tahay inaynu la farxno dhalinyarada xaafadaha barakacayaasha ka timi oo aynu orodka kugu qabanay 3 kilomitira, iyo farxadda weyn oo ah maanta inay naafadii halkan ay ku ordayso. Waxaan kaloo naafada oo dhan aan idinku bushaaraynayaa markaan madaxweynaha u sheegay Jamhuuriyadda Soomaaliland orodada kale dadka lagu halay ay ordayaan. Inta wanka iyo tuug iyo tirig iyo intaa horun baa qaadanaysa helaysa jaayisadaha ama abaalmarinta. Madaxweynaha markaan u sheegay wuxuu yidhi iyaga waa in laga sima. Marka wanka iyo tuuga iyo tirig iyo foorka waa kala helaysa inta hore, oo siday noqoto kolay tartagna inuu jiro waa sax, waa la helayaa. Laakiin dhammaantiin waa wada leedahin abaalmarinta haddii Alla yidhaahdo. Sumaan Cabdi Axmed Karele, wararka shabakada caalamiga ee Odiyona News, Hargeysa.